dhagaystayaal toddobaadadii ugu dambeeyay barnaamijyadii halkan ka baxay sidaad ku maqasheen dadkii ay Soomaalidii hore habaarkooda iska ilaalin jirtay kuwii ugu daraa waxaa kamid ahaa wadaadkii kitaabka ee garabka ku sidan jiray iyo sidoo kale gabyaagii caanka ahaa ee ay bulshadiisu dhab u aqoonsanayd si ishooda iyo ilaacadooda looga badbaado labada mid walba sidiisa ayaa loo dhowri jiray loo darajayn jiray loogu hagar bixi jiray hadduu waxtar u baahdo waxyeelayntiisana la isaga digi jiray haddii kolka ay arrintu sidaa tahay bal waxaad malaysaa habaarka laga filan karo ruuxa labadaa tilmaamoodba isku darsaday waxaan u jeedaa ruuxa wadaadka ah isla markaana gabyaaga ah waa arrinta sheekada aan maanta idiin hayaa ay ku saabsan tahay bal dhegta u dhig waxaa la yidhi galbeedka dhulka Soomaalida ayaa bartamihii qarnigii 19aad waxaa ka soo baxay wadaad quraan ruug ah oo aad looga aflaxay wuxuu ahaa degaankii uu joogi jiray oo idil macallin la isaga sheegay macallin ardadiisa dhab ugu hagarbaxa sidaa darteedna dadku si fudud ayay u kala garan jireen iyaga iyo dugsiyada wadaadadii kale kuwii wax ka baran jiray col iyo abaari haddii aanay u diidinna aabba waliba wuxuu ku taami jiray wadaadka inuu la darso si inamadiisa midkood uu dugsigiisa u geysto dhaqanka waxbarashada ee Soomaalidu sidoo ahaan jirayna waxaa la bixin jiray xoolo aan badnaynoo ijaar ah macallinkaas oo kalena uu ka qaadan jiray waalidka dhalay kolba ardayga uu waxbaraayo xoolahaas oo ay ugu qiimo roonayd qaalin geela oo wadaadka la guddoonsiin jiray kolka wiilasha midkood uu quraanka u dhameeyo inkastoo uu sano kontonaad madaxa la galay haddana macallinku weli reer ma uu yeelan weli ma uu guursan maxaa yeelay xoolo uu yarad isaga bixiyaa xeradiisa kuma jirin guurkuna sida la og yahay waayadaas ma fududayn oo nin waliba gabadha uu dhalay ee u korta wuxuu ka filan jiray in laga siin doono geel fara badanoo kolkolka qaarkood 60 halaad ay tiradiisu kor u dhaafi jirtay sidaas awgeed gabdhaha way ku xisaabtami jireen oo inta badan ninkii laba laga guursadaa wuu ka hodmi jiray inkastoo dhaqan ahaan ay wiilasha ka jeclaayeen wadaadkaas oo la oran jiray macallin Axmed Maxamed aw Ibrahim aw Sidiiq ayaa maalintii dambe waxa dugsigii ugu yimid nin uu garanayay dadka deegaankaana ka tirsanaa waxaa ninka la socday wiil markaa 10 jirsaday oo uu keligii wiilal ka lahaa kaasoo uu dugsiga u keenay in quraanka lagu baro madiga ka sokow wuxuu ninku lahaa laba gashaantimood cidii aragtaaba ay quruxdooda la ashqaraartay labada midda weyne way doonanay oo yaradkeedii odaygu waxna waaba qaatay waxna wuu sugayay tan yarise maalmahaas ayayba timaha tidcatay wada hadal aan sidaa u dheereen kadib odaygii wiilka dhalay iyo macallin Axmed way heshiiyeen waxay isku afgarteen macallinku inuu wiilka quraanka u bilaabo iyo markuu u dhameeyo in odaygu abaalguud ahaan u siin doono labadiisa gabdhood midda yar ee dhawaanta guudka loo dabay nin xilal-aan ku raagay buu ahaaye aad buu macallinkeena heshiiska ugu farxay kolkaas buu isla markiiba intuu wiilkii guddoomay alif waxmara looxii ugu xariiqay maalmihii xigayna isagaa ma ahee ardadii kale inuu iloobo ayuuba ku sigtay goor noolba isaga ayuu gacanta haystaaye haddiiba maseedigii rumaad buu u aqoonsaday u malee jimco iyo fasax kale toona uma ogolaado halka wiilasha kale ay maalintii hal cashar ka qaataan isaga labuu siin jiray sida muuqatana wiilku fahmo miiran buu ahaaye casharkii la siiyaba intaan laba tukays daawan ayuu kor ka qaybaa macallinow ii dhegaysadiisa ayay ardada kale la wada yaabi jirtay wax la isla soo maraba qarartii quraanka loo bilaabay kolkay 2 sano ka soo wareegtay ayuu wiilkii casharkii ugu dambeeyay ka soo baxay halkaas buu qalinkii ku jabiyay isaga oo 12 guu ay markaa u dhamaadeen dabadeedna ballanta ahayd goor subaxa ayuu macallin Axmed kabihiisii ilaa wuxuu u dhaqaaqay xagga reerkii wiilka dhalay iyadoo markaa ay xoolihii dareereen ayuu u tagay odagii oo golihii geelaysa weli hor fadhiya isnabdaadin kadibna wuxuu weydiistay ballantii ay lahaayeen inuu fuliyo gabadhiina uu u dhiso kolkaas ba odagii cabaar hadalkii ku xirmay marba dhinac ayuu u jeestay dabuubta wadaadka waxa uu kaga jawaabay ayuu doondoonay ugu dambaystii ayaa waxa alla ka keenay wadaadow runi rakama naxiso waa tii lagu maamaahay tukarana waatay ahayd geelna waa galgashaa ragna weysgadiyaay ballanteennii sideedii ahaan mayso waxaad igu leedahay qaalintii geela ahayd ee aad ka qaadan jirtay kolba wiilka aad quraanka u dhammayso sidaas awgeedna arrintii gabadha iska ilow oo isaga samir awal baan aad ugu fududaaday oo ku degdegay
macallinkii dhagihiisii ayuu rumaysan waayey. allow riga iiga dhig ayuu hoos ugu ducaystay. warkaa tiri iigu soo celi ayuu odagii dhowr jeer ku yidhi, ha yeeshee wixii hore wax ka duwan ka maqli waah. show isagu ma ogee gabadha rag guurdoona ayaaba soo doonay. showgeel fara badan bay odaga u ballanqaadeen oo sidaas ayuu ballantii kaga baxay. wadaadkii bay kolkaa indhihii madoobaadeen. barqay ahayde qorraxdiibaa u muuqan weyday. isaga oo aad u gidaadsan luguhuna ay xajin la'yihiin ayuu ka kacay, isagana tegay golihii uu odayga la fadhiyey. dabadeedna inuu dagaalamo ayaa ka go'day. hubkusa waa kala kaane, isaga kiisu warmo iyo fardama ahayn. kiisu wuxuu ahaa qur-aan, asma iyo asraare allayleh iyaga ha ku aarsado, oo suuraduhu kala astaan lehe reerkii ku ballan furay ancaam ha ku gano, markaana ha warjeefto, odayga ha wareento, wiilka ha curdan dhariso, hooyadiina intay ku durduriso dhasha ha ka qabsato. siduu filaayeyna taasi markay dhacdo waxaa xigi doonta inay u yeedhaan, tuftiisa iyo tahliishiisa inay ka baryaan, intay xaal mariyaanna ay u dhisaan gabadhii ay u diidi jireen. 114 jeer hadduu akhriska suuraddaas toddobaad idin u soo jeeday ayuu habeenkii dambe reerkii ku halgaaday. tix gabay ahna kula ballamay. wuxuu yidhi, rag hadduu irdhoobo qalbigu aamin kala waayo, ninba awlaxiisuu dagaal kula ordayaaye. ancaamey maxaad fali adaan ku arsilayaaye. sow eebadaydoo aan ritiyo aaha noqon maysid. sow inanka keliyuu dhalay iyo ubadka layn maysid. sow ooridiisuna dhalmada ka afurdayn mayso. sow aramiduu qabi jiriyo eel ku kicin maysid. sow awgii doonaay markaa layma odhan doono. gugii kaa xigay goor duhurkii ah ayaa macallinkii nin soconaya dugsigii ugu yimidoo war uu ka naxay uga tibixsiiyey. wuxuu ku leeyahay, macallin axmedow, gabadhii laguu diidi jiray niman ardaagal u ah ayaa dhowr cisho aabbaheed marti u ahaa. wixii kale oo dhanna waa laga heshiiyey. tirada geela yaradka ah ayaa intaa lagu gorgortamayey. saaka ayaa arrintaana la isku afgartay. taladuna waxay tahay geed hebel in galabta lagu meheriyo. wadaadkiibaa markaa haddiiba go'aan gaaray. wuxuu goostay gabadhaas iyo ninka soo doonay inuu isgafsiiyo, inuu goobtaa tago kana tiriyo gabay habaara oo kaa soo doonay iyo ninkii kale oo maqlaaba ay kaga cararaan. wax yar kadibna geedkii gabadha lagu meherin lahaa oo aad loo soo buuxiyey ayuu isa sii taagay. nin garanayay iyo nimaan garanaynba mar qura ayaa la wada aamusay. isna meel laga wada maqli kara intuu joogsaday gabadhii oo gabdho kale kob gees ah la fadhidana murugsitada ku fiiqay ayuu yidhi, naagtaa gadaafaha qabtiyo culimo gaadeeda, naagtan gugeedii maraha tira ku gowsiiyey, guduudkeeda unbay arkiya kuma gudayaane, allahayow ninkii guursadow adan ku guulaysan. guryo ba'ay, cayr iyo ka qaad goobataal maran, gablan wiila'aaneed ilaah gorodda kuu saariye, waa meel inkaar lagu gubaye dhaxal laguu gooye. gurbood iyo carruur ay dhashaa kuma gargaaraane, garka kuma qabtaan oo wiilasheed gogol ha qooqsiine, gaafaha raggaad qaybsataan geedka kugu ciili. gaani iyo irmaan guuna iyo goodar iyo qaarmugu dhalka iyo gaadiid la raro, gooniha u foofsan ganuun xoor lahood soo shubtana eebba kugu gaabi. rag ninkii hungurigeed galow minadu kaa guurtay, gaaniga la taageero iyo gabasku kaa leexay, geedka iyo xiniyaha jirka oo guranna laalaadi. mar qura ayaa geedkii lagu kala cararay. ninkii guurdoonka ahaa iyo raggii la socdayna geed wixii ay hormariyeen ayay odagii ka ceshadeen. wadeeco allah iyaga oo ku haya ayay reerahoodii u jaxiirteen. gabadhiina laba dambe isuguma imaan. gabaygaas ninkii maqlay iyo kii loo sheegayba 4 geedi buu ka fogaaday. sida la sheegay iyada oo weli gabar ah ayay gabowday. waayadii dambana waxay ku sheekayn jireen macallin axmed baa laga gaaray. dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo.